wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegoween oo maalmihii ugu dambeeyay wada socdaalo kala duwan oo ugu kurgalayo imtixaanka shahaadiga iyo sida uga socda qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland ayaa gaadhay degmooyin ka tirsan gobolkaasi sal waxaana kormeeray degmooyinka Boon iyo Xariir dugsiyo kala duwan oo ku yaala ardayda u fadhiyeen imtixaanka shahaadiga waana wasiirka xigeenka socdaalkaasi ku weheliyay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka intii kormeerkaas socday waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi salal waxaanu tilmaamay imtixaankani iyo ardaydu sida u gelayso degmadan Xariir hal dugsi sare iyo saddex dugsi hoose ama dugsi dhexe tirada ardayda maanta imtixaanka galaysa waxay tahay 80 arday oo dugsiyada sare ah oo 4 degme ee gobolku kooban yahayba ka kooban iyo 203 arday oo dugsiyada dhexe ah sanadkii hore maanta way ka badan yihiin oo sanadba sanad ka dambeeya aad bay u soo kordhayaan dugsiganan maanta joogna sanadkii hore 5 arday baa ka galay halkii maanta 17 arday ee dugsiga sare ka galayaan waa ilaahay mahadii waxaan u soconaa ujeeddadeeduna ay tahay dhiirigelinta ardayda imtixaanka galaysa dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba dhammaan shaqaalaweynaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee u howlgalay ee ka shaqeeyey ee diyaariyey imtixaanaadkaas dalka oo dhan hawsha ay qabteen si fiican bay u socotaa intaa hadhayna ilaahay baa garabgali si wanaagsanna way u dhammaan degmada Xariiradna iminka waxaan joognaa dugsiga Aadan Bile ee sare waxaa ku galay ardaydii dugsiga dhexe iyo ardaydii dugsiga sare markaas saddex iskuul weeyaan oo la yidhaah Cabdulqaadir Habaas iyo Xariirad waxaan joognaa dugsigii sare Secondary School Boon waxaan looyay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo wasiirka xigeenkii waxbarashada gudoomiye xigeenkii gobolka qaybtii imtixaanadu ka socdo ninkan dheer ee ag joogay mahadiyada kulli waxaan leenahay degmadu waa degmadiinnii gacmo furan ku soo dhawaada waxaa farxad noo ah haddii aan nahay degmadii Xariirad wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo wafdi ballaaran hoggaaminaya kaas oo la socdo qaybtii imtixaanaadka iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka waxbarashada waxaa maanta mahad noo ah degmada dhexdeeda anigu waxaan ahay maayir jadiid ah oo lasoo magacaabay muddo waxaan maanta kala qayb qaadanayaa imtixaanaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ugu dambeyntii halkaasi waxaa la kala duwan oo dardaarana ka jeediyey wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegoweyne waxaanu yidhi saaka waxaanu kusoo waabaraysanay degmada Boon alxamdulillah ilaahay wuu nabad keenay imtixaanaadkana si wanaagsan bay uga socdaan ilaahay waxaanu barayaa dhammaan dalka oo dhan imtixaanaadku sida aanu u ilaa maalintii u wadnay in ilaahay noogu fududeeyo dugsigii sare imtixaanka ardayda ku galaysa ee dugsiga hoose dhexe labadaba waan soo marnay waxaan filayaa in maamulka degmada iyo macalimiinta iyo DOG waxbarashada gudoomiyaha degmada taliyaha ciidanka macalimiinta iyo dhammaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uga qayb qaateen imtixaanka ilaahayna waxaan uga barayaa inuu ardaydana u fududeeyo iyagana jisaayigo Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.